waxa weeye anigu wax waraaqay ma soo gaarin, laakiin meeriida waan ku arkay. Kadibna markaan meeriida ku arkay, aniga ayaa madaxtooyada la sameeyey xiriir, waana lii cadeeyey inkan laga qaaday. Laakiin xafiiska madaxweynuhu intaan go-aankani soo bixin ma kula soo xariireen, ma kuu sharaxeen sababaha iyo in xilka laga qaaday? Maya, ima soo gaarin aniguna. Dee madaxtooyada ma tegin, maxaatay wax fariina oo soo gaartayna ma jirin ilaa aan ka arkay meeriyaha. Wax aad tuunsan tahay in xilka lagaaga qaaday? Kolleyba, dee madaxweynaha dalku xilkan isagaa ii magacaabay, haddana isaga iga qaaday. Waxaana dhici karta haddee qofku waa la dhaliili karaa, in xilkayga laygu dhaliilana waa wax dhici karta. Dee anuguse kolleyba wax hadda aan ogahay oo koo iyo labaan ku oranaya ma jirto. Laakiin dalku hogaamiyuu leeyahay, hogaamiyuna sidii markaa ula qumulaata uu shaqadii soo qabsanaya. Waa gartay. Marka go-aankan hadda ma aqbashay madaxtooyada markaad la hadashay, ma u sheegtay inaad aqbalayso iyo in kale? Anigu Joyce Marihi, waxa weeye madaxweynaha dalka waa madaxweyne Cabdiweli weeye, isagaa xilkan ii magacaabay. Hadduu iga qaadana anigu Joyce Marihi aan iga aqbalo maahay mid kale Marihi magaca. Waa gartay. Adiga shaqadaad qabatay sideed u qiimeyn lahayd? Marka loo eego haarunow, agabka aanu haysanay iyo maxayta duruufta aan ku shaqaynaynay, aniga waxay ila tahay sidii ugu dilayd ama maximum oo aan efortdadaalka ugu badnayd oo aan samayn karnay inaanu samaynay baan aaminsanahay. Sanadkii ugu dambeeyey oo kale, culaysyo dhinaca amniga ayaa soo wajahay Puntland oo ay ka mid tahay dhaqdhaqaaq sii xoogaysto Al-Shabaab, Daacish oo iyaguna dhaqdhaqaaq sameynayay, weeraro culus oo Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigyo ciidamada Puntland oo kale, kii af urur oo kale, kii bishii hore dhacay oo kale. Ma kula tahay inay weeraradaasi ka yimaadeen daciifnimo dhinaca sirdoonka? Ma oran karno boqol fiyo boqol, waayo waxa weerarada caynkana iyo kuwa ka culusba waxay ka dhacaan Soomaaliya oo dhan. Cadowgan argagixisaduna waxa weeye Soomaaliya oo dhan buu ka sameeyaa argusaadaha noocan oo kala. Wixii anigu nagu aadanaa oo tabartayada ahaa waan qabanay, dowladduna way ogtahay, balse haddee waad ka dareemi kartaa Soomaaliya ama maxayta duruufta hadda ay ku jirto dhaqaale. Marka waa laga yaabaa inay galgaloobyo iska yimaadaan, laakiin harunow waxaan ku sheegi karaa in agabka aanu xiraynay in ka badan qabanay baan aaminsanahay. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha sirdoonka waddanka wax badanay qabtaan waxba lagama oga, sababtoo ah nooca iyo qaabka shaqadooda. Maxaad ku guulaysateen, maxaad ku guuldaraysateen, maxaa idinka maqan, maxaad haysataan? Waxa weeye anaga inta badan shaqadaasaan qabanay iyo taasaan qabanay sida aad u sheegtayba, maxayta idaacadaha kama aanu sheegi jirin, haddana ka sheegimayno. Laakiin wax badan baanu qabanay, waxayna ka markhanti kacaysaa yacnaha amniga waddanka. Lambaroon ilaahay baa keenay, lambartuuna waxa weeye dadaalka efortiska annaga iyo ciidamada qalabka sidaba aawadeen ayaa waxa weeye amnigaas intaas waddanku ku ceyshayo oo lagu dhadhaaqayo lagu joogteeyey. Wayna jiraan tabashooyin la tabanayo oo ay ka mid tahay dhaqaalaha dalka oo hooseeya. Waana garan kartaa business noocan oo kalaa wuxuu u baahan yahay. Marka way jirtaa dhinacaas tabaryari dhaqaale oo dee Soomaaliya aan ula kala mid nahay. Tan kaleeto oo dagaalka argagixisadana markii loo eego Puntland, number one bay ka ahayd weli ka horeysay maxayta qeybaha kale ee Soomaaliya. Taasna waxa weeye waa dadaalka iyo isku duubnida dadka iyo shacabka iyo ciidamada Puntland oo u dhabar adeegay, iyo dee sarfiskayga oo kaleto iyadana ka qeyb qaadanayo, qeyb mugle ka qaadanayo. Xiriirka wada shaqaynta ee laamaha amniga ee federaalka iyo heer gobol, gaar ahaan Puntland, siduu ah xiriirkiin markay noqoto macluumaad, markay noqoto wax isweydaarsi, markay noqoto tasiilaad? Sida aad u socota harunow, hay-adaha noocan oo kale ah weliba dhinaca Soomaaliyada weyn federaalka, waxa weeye inta badan waxaa ka jira isbeddel oo qofka booska directorka jooga isagoo aan meeshiiba fahmin ayaa qof kale la keenayay. Waan isku daynay dhowr jeer inaanu xiriir samayno, ama rag bilaabay oo directoradii hore oo xiriir fiican bilaabay way jireen, inkastoo uusan noqon mid soo sii waara oo durbadiiba la bedelayay. Haddana waxa weeye iyadoo dadaalkaas aan wadno oo anagu dhinacayee ka wadno ayaysan weli hirgelin, waayo isbedelka ayaa aada u badan. Qofkii meesha xilka la keenaaba isagoo aan bila joogin oo laba qabsanta xataa dee wixii ka jira xafiiska ayaa qof kale la keenaya. Marka iyadoo ay jirto dhaqaale yari, iyadoo ay jirto federaalka iyo hay-adihii tegin oo aan weli si fiican isugu xirmin, haddana waxa siyaada ku ah habkan nidaamkan la bedelayo, qofka madaxa hay-adda ka ah baa isaguna waxay noqotay inay shaqadii isku xirnaanta gobollada iyo hay-adaha federaaliga